waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay soo baxayay baaqyo loo dirayo labada maamul ee ku dagaalamaya magaalada Galkacyo inay joojiyaan dagaalka. Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Baran ee gobolka Sanaag ayaa baaq u diray labada maamul ee ku dagaalamaya gobolka Mudug, waxayna ugu baaqeen inay joojiyaan dagaalka si shuruud la'aana. Waa kuwa nabadoonnada iyo haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baran iyo baaqa ay direen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah gobolka Sanaag Bari magaalada Baran, annagoo u dhan culimaa u diin iyo madax iyo mas-uuliyiin dhammaan, waxaanu ku baaqeynaa baaq nabadeed gobolka dadka walaala ah oo Galkacyo ku dagaalamaya. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan uga xunahay, waa dadkii aan la dhalanay, waa dadkii aan la dhaqanahay, iyaguna waa dadkii iska kaasii xigay oo walaala ahaa oo si walba isku ahaa dalna ma kale ee dalka waa wadaagaan. Meeshii waa in lagu dhammeeyaa wadahadal oo loo dadaalaa meel walbana looga gurmada. Annaguna diyaar baan u nahay haddii Ilaahay amro. Ilaahayna waxaan ka baryeenaa inuu dagaalka joojiyo, dadka walaala ah isu soo jeedsho, mas-uuliyiinta joogtana maca dowladda dhammaan horena waa u yimi bale ministarku iyo waftiyo la socday. Haddeerna waxaanu leenahay yaan laga daalin ilaa madaxweyne, haddii dagaalkaas waa in la joojiyaa meel kasta. Annaguna sidaasaanu baaq nabadeed ugu soo jeedinaynaa. Waa walaalahayo, ma lama kala maarmayo, waa dad isku mida, waxay wadaagaaniin wax walbaba, wadadii bay wadaagaan, magaaladii bay wadaagaan, waa dad wada dhashay. Waxaanu leenahay dagaalka waa ka xunnahay, ha la joojiyo. Daanu nahay odayaashii Barameed oo nabadoon iyo haddii almiyo degmada iyo haddii almiyo bara saamiyo anu wakiil ka nahay Baran odayaashayada intaa meesha taagan. Waxaanu leenahay dadka walaalahaya oo isku haya dhibaatada, dad isku diray oo dhibaatoa ka dhacayso shisheeye inoo keenayo inay joojiyaan, ilaahayna ka dhex saaro xumaanta iyo colaadda, ilaahay ku siiyo wax garad nabadgeliyo. Waxaan leenahay ilaahayna ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed ee mas-uulka ah iyo inta wax garadkaana ka baryaynaa, hawsha halkaa ka socota waa ka xunnahay inay joojiyaan. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa ummadda isortaagan oo ayaan walba dhiigu dhacayo waa la socotaan dhibaato dhacda oo bini'aadan ka dhacdu aakhiro la tago dhiigga ugu xun. Dhiigiinan darambe dhicin baanu Ilaahay ka baryaynaa. Idinkana walaalayaal, waxaanu idinka baryaynaa istaaya oo inaka daaya doqoniinada shisheeyuhu inaku soo farta inoo ku fuuqayo inaka daaya. Saasaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay u dareynaa Galkacyo ama Soomaaliba lambar wan Galkacyo dagaal ka socda maanta. Waxaanu leenahay dagaalka walaalayaal ha la joojiyo oo sida si degdeg ah loo joojiyo oo wax garadku, waxaanu leenahay Soomaaliyeed oo weliba gobollada dhexe waxa ka qabteen, baanu leenahay wax garadka faragelin ah, wixii faragelin ah oo ciddii faragelin ku haysa waxaanu leenahay ha laga digtoonaado. Ciddii faragelin ku haysana waxaanu leenahay ha laga joojiyo faragelinta. Waa dad walaalaa, waa dad islaama, waa dad xidida, waa dad tola, waa dad ceel iyo cawsba ka dhexeeyo, waa dad diintu ka dhexayso, waa dad ganacsigu ka dhexeeyo, waa dadba wax badani ka dhexeeyaan. Galkacyo waxaan ka jeedinaynaa insha allaahu, waxaan rajaynaynaa inuu joogsado horta dagaalku. Laakiin baaqan ka dhibinaynaa wuxuu yahay ummadda reer Galkacyood waa ummad walaalaa, waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad isku diira, waa ummad isku dhaqana, waa ummad deris isdhalay. Waxaan leenahay hala joojiyo dagaalka shuruud la'aan. Dagaal shuruud lama yeeli karo, shuruud la'aan waa lagu joojiyo. Maxay ahayd colaaddu waxay dhibtamaya waxba ma dhaqdo, wanaagunbaa maxay ahayd lagu wada noolaa, nabadda unbaa lagu wada dhaqmaa, nabadda unbaa wax lagu wada qaybsadaa, colaad waxba lagu wada qaybsan karo. Marka insha allah waxaan rajaynaynaa anigoo ah haweenka degmada Baran. Fixiye Cabdicaali, TV-ga caalamiga Star.